মুজে দিবিলি হলো আসল। দেবি আর হস জরা কি আসি বিলাওয়াল সি হলা السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولعليك قاليك أهو إذن سلامي ميل والبقى دوني دافه إذا كجوكتان وولاشينا ليلة واع بيست كوكين وإذن ودمو قال عصب أصحابي ما أنتو أجيدين يا حالي سقدر دحو حانكو دهي سوق وينا وحوكا كاعي دب أن إنا بعادي أهين دب وينا كاعي والله وحانكو دهي لول وينو سلف صدي ما شاء الله أو عادي أهين waxaan ku dhahay qayb maacuun ah qayb waxaan ku dhahay bacaadle ah qayb harqaan ah waxaan ku dhahay qayb oo maaragtay kubi oo badarka gadaayay ah ala mustaam waxaan ku dhahay wax la soo koobi kara ma aha ilaahay oo u jeeday bedel qeyr qaba allah siiyo asxaabi oo u jeedin dhulka aad weyn yahay ku dhahay inaba caadi ma aha in dadkii yaqaano farmashii la fooli ka sokadiisa ilaa ii dabku wuxuu qabsaday derbiga oo waxaa soo celiyay dabka oo maaragtay magaciisii bangiga bangigii hore ee Soomaaliya wadajirku ooli jir dadkii yaqaan derbigiisa aad dabka soo celiyay derbigaas weyn hadoo meesha ku ool leheen waxaa wixii dhan ilaa iyo weeba socolahayeenba marka ilaa meelaha dhagaxa ah aad dabka soo celiyay intii dhaxda aheedoo jiingad bacweyne al-camirneed tan waxaan ku dhahay way ku diisay waa idan kugu qaban doonaa kaamirada mujeedino si weyn tahay dhulka dhan goof caadi oo noqdaa ku dhahay goof caadi insha allah cabaaran igu warwareejinaa intay lugtay gaartaa nii tusaa insha allah asxaabay usoo duceeyay ummadaaniito ilaahay bedel qeyr qaba ha siiye waa walaa dib saan camal ah wili ma ka dhicin wada jir dhexdeed dibkaaneyta aad waxaan ku dhahay khasaare fara badan uu geystay walow ah hadda ilaa hadda naf aysan ku go'in alxamdulilah maal adduunya leh uu yahay ilaahaygii shalay siiyey ah haddana siinaayo biidhnillaah waa u duceynaynaa walaalaheena soomaaliyeed waxaan ku dhahay aaday ugu hanti beeleen war meesha meel aada u weyne aheedaa ku dhahay meesha mobeelada lagu sameynayo mobeelada lagu gadgadaayo ku jira waxaan ku dhahay meel bacaadle iska aheed inaba caadi ma aha meel weyn waaye wallaahi cajiib waaye ku dhahay biqudrati illaah qudrada ilaahay gooni waaye qadarta ilaahay wax waaye waa lagu shukriyaa waa lagu xamdiyaa alxamdulilah qadarta rabbaaniga ah alxamdulilah waa la iskaga shukrinayaa insha allah ilaahay bedel qeyr qaba ha siiyo masaakiintan ku hanti beesha dadaa iskaga xoogsanaya إن شاء الله أصحابتي إذا قال لك أه إنت أنا كسوكو وموقالك وجيدين دولك أذ وين هاد بحان تاغنا قديك كلا إلاميك ميشاس أجيدين أقول هاي وكصوب العرجين كذا سوى حياة بس تتاغن كذا شوض إلا ما ميلاس دتك إي تتاغين هين دون دربيك بانكي أن شيء غير إن عاسو جرا قوف ونقض قوف عادي ونقض أقول ها ميلاس دون الحمد لله ولو دعينا احكل لشي غاي ملهنا هلو سو دعيه امد وحاكو دعيه حولو هودا لانو حاكو دعيه جين قدها ساك داعد
meesho jira dhulka ilaa imeesho suu weyn yahay wa qiyaasi kartin muuqaalka ka dareemaysiin ani hadda intee lugtay gaarta leenba soo duubay jiingadaha qaarkooda kuleel waayo buwaaba ku guuni ma ku dhex socon kartid insha allah asxaabtayda qaaliga ah intaasaa kusoo koobaa fiidiyooga like saar sheer garey walaalahaaga usii sheer garey loo duceeyo ama daaniito khasaarada soo gaarta insha allah fiidiyoogan imid xiga intaa kaga kulmeyno meeshan saa idinkaga.